بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، كسو دوادا عشر كي صدنات برنامج كي قور كي أحكام تيسا وحان كسو جرني عشر هذه كساب سنة حقوق دا أيليهين لبدا إسقبه قار أهان وحان سوودني حق زوجدة أما حاسك حق أيليه هاي عشر كي قدن بي وحان كسو شاكيني بيل كي قيب كمي ده وحي اي اوباه نيدو عنطاه ايدان كي هيلب كي سنكورتي ان مارك تي ايو قوغوشي قوريجي لوديجي اقل كي لوديجي الابتي چيكادا وحيالا هاسان كسو شاكيني عشر كي نمانتا وحان كب اللابد دونا ان قوريجي قبادي وحي حق ايا لنا يسانين كي انو دجيو قوري او قلما ايادا قوريجي سي شرد ماهن اما قصب ماهن انو اساقو اسكالي يهي wuxuu noqon kara guri uu leeyahay, wuxuu noqon kara guri kira ah, wuxuu noqon kara guri qof kale leeyahay ee asaga loo ogolaaday, maxay yeelay gurigu ma ahan wax ay ayadu milki u qaadanayso sidii alaabihii kale, alaabaha kale milki ayay u lahayd oo ayada qaadanaysay laakiin guriga way ku intifaacsanaysaa. Marka guri u qalma ayuu gabadha dajinaya, Ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuxuu quraanka ku leeyahay askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum. Gabdhihii la furay dajiya aan guriyaha aad leedihiin adinku qayb ka mid ah oo aad awoodin. Marka maadaaba gabdhihii la furay la yiri intay ciddada ka baxayaan ha la dejiyo guri, middii la qabayna hadda waaba ka sii awlaysan tahay. Ayaddu waxay daliil u tahay xaaska guriga ay mudanayso. Guriga ka bacdi waxay kaloo xaq u leedahay gabadhii haddii ay ahayd gabar gurigeeda markii guriga aabbaheed ay joogtay iyo meesha ay ku soo kartay loo shaqayn jiray oo loo adeegi jiray, waxaa waajiba ninkii inuu u adeego oo macnaha uu u keeno qof shaqaale ah oo u shaqeeya. Shaqaalahaasi laba maaduu noqon karaa inuu yahay qof ku shaqeynaya mushaar ama ujuro ama joornaato waxa rabti dheh, markaas waa inuu ka bixiyaa qofkii u shaqayn lahaa oo ah gabar kale ama maaragtay qof maxrama hadduu nin yahay ama qof qaraabadeeda ah, waa inuu ka bixiyaa qofkaas mushaarkiisii. Haddii uusan ahayn qof ku shaqeynaya ujuro ee yahay qof la noolaan raba, masalanba gabar saaxiibteeda aa la noolaan rabta ama qaraabadeeda ha la noolaan rabto rabta inay u shaqeydo oo ay tiri tan ayaa ii shaqeynaysa, ayadana waxaa laga rabaa inuu biilkeedii oo dhammaystiran siiyo. Gabadhaasi waxay u baahneed biil ah inuu siiyo cuntadii iyo cabitaankii, waxay xiro laheed, waxay goglo laheed, meeshay seexo laheed, qarashkeedii waa inuu ka bixiyo ayaa waajib ku ah. Okay, haddii ka warna xaaska ay tiraahdo aniga naftayda u shaqaysanaya oo adeeganaya, lacagtii aad iga bixi lahayd shaqaalana isii aniga wax ku qabsanaya, qasab miya inuu ninku ka yeelo? Maya qasab ma aha, wuu ka diidi karaa, wuxuuna dhihi karaa adiga dhib kulama raba, iinaso aniga shaqaale ku keenaya. Haddii uu siiyana lacagtaas ee ay iyadu danteeda gurigeeda wax ka qabsatana dhib ma leh. Intaas waa shaqaalihii. Mas'alada muhimka ahun faahfaahin doona oo xuquuqdii zawjada ka mid ah waxa weeye waa dhar. Waxay ku leedahay ninkii marashadiisii iyo dhar marashadeedii ama labiskeedii ama dharkeedii, dharkaas oo ku kala duwan xilli kasta oo la joogo, xilliyadii qaboobaha dhar ay leedahay gooniya, xilliyadii kulaylka dhar gooniya, waxaana waajiba sanadkii inuu laba jeer ninku xaaskiisa uu u labiso sida shareecada ku soo aroortay. Waxaa caddaynaya qur-aanka kariimka ah xaas dharka inuu u waajibay. Ilaahay wuxuu leeyahay wa calal mawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Ninkii caruurta loo dhalay waxaa ku waajib ah oo gabdhahaani ay ku leeyihiin arsaaqdoodii oo beelkiiya iyo labiskoodii iyo dharkoodii si oo wanaagho sida markaas la yaqaano intii qaabkii gabdhaha ninkaas yacni awooddiisa ah ay qabaan ragga qaba gabdhahaasoo kala qaba wixii qarash ay dhar ahaan u bixiyaan ay ku leedahay. Marka oo la fiirinaya xilligii qabowga markay jaakad u baahneed wixii mar kastaba dharkii ay u baahneed xilligaas kii qabowgii kii kulihii laba jeer ayaa sanadkiina uu u labisaya. Xadiidkii nabiguna waa tuhaa calayhi salaatu wasalaam walahunna calaykum risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Gabdhihi waxay idinku leeyihiin biilkoodii iyo baatigoodii ama maaragtay masruufkoodii iyo marashadoodii, dharkoodii iyo cuntadoodii ay idinku leeyihiin si wanaagaho. Yacni macruufka waxaa laga wadaa halkaas la joogo sidii la yaqaano dharka gabadhan oo kale, macnaha ninkan oo kale awooddiisa ah, asagoo kale ragga ahi ay siiyaan xaasaskooda.
lama kala fiirinayo macnaha een yaani deegaanka ayadu ka soo jeeday imidna dharkaas wuxuu ku xirnaanaya gabadha haday dheer tahay haday gaaban tahay haday caato tahay haday ciilan tahay markastaba dhar la eg inuu u gado ayaa la kala fiirinaya dharka yaani qaalinimadkiisa iyo raqiisnimadkiisa waxaas oo dhan ninka tabartiisa ayaa la fiirinaya ninkan ragga ku nooca ah dharka ay gadaan ayuu u gadaya hadaba waxaan ka sheekay doonaa maadaama dharkii aan joogno gabadhaas wuxuu u gadayaa dharkii islaamka ee wanaagsanaa ee asturka ahaa ama xijaabka loo yaqaanay ayuu u gadayaa dhar oo dembi ah ama maaragtay xun diinteennu aysa ogolayn kama yacni yeelayo inuu u gado haddaba maadaama dharkii aan ka hadlayno waxaa qasab nagu ah inaan ka sheekayno xijaabka waxa la yidhaahdo iyo shuruuddiisa horta inaan ogaano weeye shuruudda xijaabku leeyahay markii xijaab aan ka hadlayno dadka marba luqad badana isticmaalaan xijaabku ma ahan dhar gooniya oo la leeyahay noocaas weye bis haddayse kaas qaadanna waxa weeye gabadhaasi ma xijaabna ma ahan dhar gooniya oo la leeyahay laakiin waa dharka shuruuddan soo socota laga helay dharka shuruuddan soo socota laga helay kow shuruudda xijaabka shardiga koowaad waxa weeye gabadhaas dharka ay ku labisanaysaahi waa inuu yahay dhar daboolaya gabadha jirkeedii oo dhan markii laga reebo wejiga iyo calacalaha wejiga iyo calacalaha markii laga reebo gabadha jirkeeda oo dhan dhar daboolaya oo kala gaaraya waa inuu yahay xataa cagihii dhar daboolaya waa inuu yahay maxaa yeele ilaahay subxaanahu watacaala markii uu leeyahay walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha gabdhihii yaysan muujin quruxdooda ilaa wixii soo muuqday ma ahan ee ay u baahnaayeen inay soo muujiyaan markii ay adeeganayaan markay wax iibsanayaan markay dadka la mucaamaloonayaan taas cabdullaahi bin cabaas iyo ragla waxay ku fasireen wejiga iyo calaacalaha maxaa yeele wejigiina marar badanay ku qasbantahay inay soo muujiso sidii markii marqaatigii markii ay wax iibsanaysay ilaa qofkan wax kaa iibsanaya hadhow haddaa isqabsataan kuma ogaranayo calaacalihiina hadda waa meeshii ay wax ka qabsanayso haddii ay daboosho hadhow markay wax qoyan hadday qaaday tagto hadday alaab dhaqa tagto hadday shaqooyin badanay ugu baahantahay gacnaheeda inay ku qabsato oo dharkii asturka ahaa uu ka qoyayo nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiidkii saxiixa ahaa walaa tantaqib ilmar'atu almuxrima walaa talbas ilqufaazayn gabadha oo xajka xirani indhashareer ma qaadanayso labada gacmoodna galoofis ma gashanayso maxaa yeelay indhashareerka haddii la diiday xajka dhexdiisa waxay taasi caddaynaysaa in uusan wejigu cawro ahayn maxaa yeele cawrada markii dawaafka la joogo xajka la dawaafayo gabadhu cawradeeda inay asturtaa waajiba wejigii marka waa laga soo reebay xataa haddii gabadhaas iyadoo muxrimada oo xaj xiran ay dhimato markii la karfanayo wejigeeda lama daboolayo taas marka waxaa caddaynaysaa wejiga inuusan cawro ahayn sidoo kale calaacalihina aysan cawro ahayn laakiin hadday asturato hadda indhashareer xirata ama gacnaheeda ay qarsato cidna ma qabsanayso laakiin qasab ma ahan in la yidhaahda gabdhihii kale wejigiina asturta oo daboosha qasab kuma ah taas waa halkaas maca cagihiiya waxaan niri waajib ah inay asturato gabadhii laakiin hadday mathalanba tukanayso oo salaadii tukanayso qasab ma ahan salaadii dhexdeeda inay sigisaan xirato hadday maro dheer oo ay sida maryaha hadda loo diyaariyay salaadoo kale ay inta gashato ay sii daysato ee markii ay sujuudayso ama rukuucayso aysa cagaheeda muuqanayn waa ku filanta laakiin inay gabdhuhu ka digtoonaadaan weeye hadday aysa sigisaanna xirayn mara oo markaas aan hoos aada ugu daadanayna aysa xirayn oo diriciyo kale iyo ay xiran yihiin waxaa dhici karta markii ay sujuudo ama ay rukuucdo in cirbaheedii ama cagaheedii cadda ay muuqdaan salaadda waa ka buraysaa markaas khatar weeye marka inay ka digtoonaadaan weye gabadhu oo haddayse sigisaan xireen markay tukanayso inay mara kala gaarta oo cagaha markay sujuuddo u qarinaysa wejiga markay dhulka dhigta u qarinaysa waa inay xirataa taas marka waxa weeye gabadhii xagga asturka waxaa niri wejigeeda iyo calaacalaheeda qasab kuma ahan inay daboosho laakiin xaggii ninkii ajnabiga ahaa isagu inuu fiiriyo uma bannaana oo gabadhii ajnabiga ka ahayd wejigeeda inuu fiiriyo uma bannaana sabab la-aan sabab haddii ay jirto markaas waxbuu ka gadanayaa marqaatiyuu ku noqonayaa waxbuu barayaa waa soo marna shuruudda laga rabo markii wax la baranayo waxa weeye waa maaragtay yacnii ama waa dhaqtarkii haddii
markaas ay sa qasab arin keenta ay sa jirin oo mucaamaladii waxa soo dhana inuu wajigeeda fiiriyo uma banaana ee ayaday sa ku qasab ahayn inay daboolato waayahay shardiga labaad ee dharka xijaabka ah laga rabo waxa weey an yakuna maani'an li idraaki mu'tadil al-basir basar aadatan lawn al-basharati fi majlis at-takhatub wa in dharka ay sidata ah gabadhaasi ee ay ku asturanaysa ee ay ku baxayso banaanka ku aadaysa wa inuu yahay dhar qarinaya jirkeeda midabkiisa wa in dhar hadii ay xirato qofkii fiiriyaahi markuu la joogo la hadlayo uusan jirkeeda ka gara karin inuu yahay inay tahay qof cad iyo qof madow midabkii jirkeeda waa inaan la arki karin haddii dharkaas uu yahay dhar muujinaya sida dharka oo maaragtay dumarka laga yaabo guryahooda inay ugu labistaan nimankooda ee qaar ka mida kuwa aan fiicnay bannaanka ula baxaan ee gabadhii jirkeeda caddaan iyo madow la kala garanayo dharkaasi astur ma ahan wax astura ma ahan waana dembi weeye waana dharka xadiidkii nabiga uu ku soo arooray sida qayb ka mida culammadu ay ku fasireen xadiidkii saxiixu muslim ahna nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam sinfaani min ahli nnaari lam arahuma قوم معهم صياط كأذناب البقر يضربون بها الناس لبقلو او امديده كميدا او اهل النار روايه كلام من امتي اهد حديث كلام لبقلو امديده كميدا هو اهل النار اه انا ولي ما ارق او وقتيغان ما سو بخينو يرى النبي عليه الصلاه والسلام قولدا كوباد وخا ويه وا دد سته شاموق اما جيدل ay dadka ku garaacaan oo lo'da saynteedii oo kala lamida bahal jeedal ahay wataan markaas ayay dadka ku garaacayaan qoladaasi waxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ahlu naar culammada qayb ka mida waxay ku fasireen dadka madaxda u dhow ama maaragtay askartii oo kale qayb ka mida maalanba haddii ay dadkii dulmiyaan ee qofkii maalanba ayagoon dembi lagu helin eed lagu helin ay iska garaacaan inuu dembi aysan ku hubin uu qirto u garaacaan dadkii dulminayaan kuwaas acwaanu dhalama ah leera dadka daalimiinta kuwa gacan siinaya ay noqonayaan marka kuwaasi dadka iska garaaca oo qofkii miskiinka ahadbo inta iska soo qabta xaq darro ku garaaca waxa weeye ahlu naar weeyo nabigu calayhi salaatu wasalaam qolada labaadna waxa weeye waa nisaa-un kaasiyaatun caariyaatun mumaylaatun maa'ilaat ru'uusuhunna ka asnimati lbukhti lmaa'ila la yadkhulna aljanna walaa yajidna riixaha wa ina riixaha la yuujadu min masiirati kadaa wakadaa uleey nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaas saxiixu muslimka qolada labaad waxa weeyu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam waa dumar labisan haddana qaawan dadka ayay soo leexinayaan waxbay soo leexinayaan ayaguna waa leexdeen madaxyadoodu waxay la mid yihiin geeli kuriska weynaa ee leexada lahaa oo kuriskoodu qalloocnaa oo kale waa fasiri doonaa jannadana ma gelayaan carafteedana ma helayaan jannada carafteedana intaas iyo intaas meel jirtaa laga helaa hawle nabigu calayhi salaatu wasalaam u fiirso imaamu nawowi markuu xadiidkan fasiraya wuxuu yiri saxiixu muslimka sharaxiisa xadiidkani wuxuu ka mid yahay mucjizooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam mid ka mid a wixii uu nabigu sheegaragana waa dhaceen waa ka soo hadalnay qaybta horo acwaanu dhalama laakiin xagga dumarka ee kaasiyaatun caariyaatun mumaylaatun maa'ilaatun ru'uusuhunna ka asnimati lbukhti lmaa'ila fasirkoodaan gelayna waxaa culammadu ku fasirayaan kow dumarkaasi waa kuwo labisan haddana qaawan maxay ta macnaha looga jeeda dhowr macnaa looga jeeda dumarkaasi waa labisan yihiin oo nicmadii ilaahay ku labisan yihiin ilaahay nicmuu siiyey nicmadaasay ku dharaysan yihiin oo huwan yihiin laakiin waa qaawan yihiinoo nicmadaas shukrigeediiyo ka qaawan yihiin shukrigii nicmadaas ka qaawan yihiin macnaha kale dumarkaasi waa labisan yihiin oo dhar ayay xiran yihiin laakiin waxay ka qaawan yihiin wixii khayr ahaa iyo acmaashii wanaagsanaed iyo daacaadkii ay ka qaawan yihiin macno saddexaad dumarkaasi waxay asturayaan oo ka labisanayaan jirkooda qayb ka mid a laakiin qayb kale oo ay ahayd inay qariyaan ayay bannaynayaan marka waxay ka dhigan yihiin dad labisan haddana qaawan macno saddex afraad dumarkaasi waxay xirtaan dhar khafiif ah oo jirkooda tilmaamaya kalarkiisa ama midabkiisa ee qofkii fiiriyaah uu arkayo
jirkeedii oo gabadhaas inay caddahay inay madowda la kala garanayo dharka gadaalkiisa laga arkayo marka waxay la mid yihiin maadaama dhar ay sitaan waa labisan yihiin haddana waa qaawan yihiin maadaama uusan dharkani qarinayn midabkii jirka macaanidaas lagu fasiray xadiidkaas nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam dumarka noocaas u labistaahay waa ahlu naar maanta waa badan yihiin kuwaas qolada labaad macnaha labaad xadiidka mumilaatun maailaat riwaayon kalena maailaatun mumilaat laakiin riwaayo muslimku wuxuu qorayaa mumilaatun maailaat maailaat waa kuwii leexanayay oo bayrayay qalloocanayay mumilaatna waa kuwii qalloocinayay maxaa looga jeedaa fasirada lagu fasiray maailaat waxa weeye xaqii iyo daacadii iyo ilaahay cibaadadiisii ka leexdeen iyo inay farjigoodii iyo xibnahoodii oo dhan macaasida ka ilaaliyaan ayay ka bayreen mumilaatna waxa weeye waa kuwa leexinayo dadkii kale xaqii kasoo leexinayaan oo macaasida kusoo duwayaan waa badan yihiin maanta dad ayagu xumaantii inta ku dhacay haddana dad kala fidnaynaya gabar ayaa waxay tahay qof xun haddana gabdho kaloo fiicana inta qabatay beerta gelinaysa oo dad xun ka dhigaysa waa maailaatun mumilaat u fiirso maailaatun mumilaat waa kuwa xaqii ka bayray haddana dadkii kale xaqa ka leexinaya macnaha labaad maailaatun mumilaatku waxa weeye maailaat weeye oo markii ay socdaan ayay isqalqalloocinayaan socodkoodii kibir ayay isla qalqalloocinayaan haddana waa mumilaat oo garbahoodii leexinayaan waa macno kaloo lagu fasiray macnayaasha kaloo lagu fasiray waxa weeye maailaat waxa weeye markii ay tintii feeranayaan ama shallaystaan oo tintii xirtaan ayay waxay tintoodii waxay u xirtaan oo u shanlaystaan qaab oo qalloocan oo madaxii ay ka dheeraynayaan oo tintoodii qalloocinayaan sida nebigu uu ku tilmaamayo calayhi salaatu wasalaam geelii kuriska weyn haddana kuriskoodu qalloocnaa ayaa maaragtay saasoo kale maaragtay kuriskiisoo kale madaxooda ka dhigaan weliba culummada waxay ku fasirayaan waqtigaas waxaa caan ahaa dumarka jirkooda ka ganacsadaa tintooda inta saa u dheereeya ayay leexi jireen oo markay gambaday ku xirtaan madaxooda qalloocinayeen marka sidaasoo kale madaxooda u qalloocinayaan haddana mumilaad weyo gabdhihii kale ee fiicnaa ayay sidaas dadkii kale oo ay wax u qabanayeen ayay sida ugu shanlaynayaan oo tintii saas ugu xirayaan oo u qalloocinayaan waa macno kale macno afraad waxa weeye waa maailaat oo raggii u leexanayaan raggii inay ku fidnoobaanay rabaan gabdho dhowrsan ma ahan haddana waa mumilaad oo raggii laftooday soo leexinayaan oo fitnaynayaan oo xaqii ka bayrinayaan oo macaasi iyo fuxshi ku ridayaan maadaama ay quruxdoodii iyo jirkoodii iyo wixoo dhan ay tusayaan macaanidaas oo dhan xadiidka waa lagu fasir marka kuriskoodana madaxooduna wuxuu la mid yahay geela kuriska weyn ee leexada lahoo kuriskoodu qalloocsan yahay waxa weeye madaxoodii ayay markay shanleeyaan qalloocinayaan ama waxbay ku dheeraynayaan ama gambadii maro weyne gambo uga dhigayaan ama tin kaley ku xiriiriyeen waxaasoo dhan waa dembi fitno weeye waa nebigu ku uu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam oo madaxoodii inta weyneeyaan ay qalloociyaan uu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waa fitno khatar ah weeye marka inay ka digtoonaadaan weye gabdhuhu arrintaas nebigoodu calayhi salaatu wasalaam uga digayo oo uu leeyahay gabdhahaasi jannada ma gelayaan jannada ma gelayaan ayadoo jannada carafteedana laga helayo meel intaas iyo intaas jirta oo fogaanti ka badato ay saxta carafteeda helayn laba macnaa lagu fasiraa mar waxa weeye dembigaas xun hadday bannaysteen oo xalaalaysteen waaba ku gaaloobayaan janno ma arkayaan laakiin marka labaad waxa weeye macnaha labaad haddii aysan xalaalaysan ay og yihiin waxaan inay qaldan yihiin oo asturka xun iyo labiska xun iyo dhaqankaas xun inuu qaldan yahay hadday og yihiin ee aysan xalaalaysan laakiin naf iyo shaydaan ku kalifeen jannada ma gelayaan oo dadka safka hore gelaya kama mid ahane markii cadaabka inta la geliyo lasoo dahiro dembiga laga soo dahiray kabacdii jannada gelayaan macnahaasna waa xadiidka macnaha labaad lagu fasiray marka inaan ka digtoonaana wey waxyaalahaas xun oo dhan marka dharka shardigan hadda waxaan niri waa inuusan ahayn dharkaani dhar qarinaya dhar muujinaya gabadhii jirkeeda midabkiisa waa inuusan muujinayn shardiga saddexaad ee shuruudda xijaabka ka mid waxa weeye yacnii oo muhimka waa muhim in uusan culammada qaybna shardi ay ka dhigan qaybna waxa weeye inuu muhiim yahay ay ku tilmaamayaan waa inuusan ahayn dharkaasi dhar gabadha jirkeeda ku dhegan
maaragtay jirkii dhab inta isku siida sida hadda gabdho badan u labistaan ay jirkeedii oo dhan muuqanaya kooskooskiisii iyo hadday tahay xagga dambe iyo xagga hore jirkeedii dhar dhab ku ah ee jirkeedii oo dhan sawiraya muujinaya waa inuu sahayn dharkaas asagana dharkaasi waa fitno dhar keenaya waxaaba laga yaabaa inuu ka daraado kii midabka muujinayay oo dadka qofba waxba uu laga yaabaa inuu ku fitnoobo marka kaasna qatar weeye waxay culimmadu u daleeshanayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa asxaabigii la dhihi jiray usaama binu zayd wuxuu siiyey maro loo soo hadiyay nabiga calayhi salaatu wasalaam maradii ayuu marka usaama nabigu wuxuu ku arkay maalin dambe isagoon xirnayn markaasuu yidhi maradaas maxaa u xira weyday markaasuu wuxuu ku yidhi rasuulka ilaahayow xaaskaygaan siiyey xaaskayga ayaan siiyey yidhi markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam murhaa faltajcal taxtahaa khilaala u sheeg xaaskaaga oo waxaa fartaa inay maradaas wax ka hoos marayso khilaaladu waa mar yacni hoosta in wax laga geliyo maradaasi mara jirkii ku dhagan weeye marka tilmaamaysa inay marka hoos wax ka gashato ka celiya innii akhaafu an tasifa xajma cidaamiha waxaan ka baqayaa uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam lafaheeda jirmigooda iyo qiradooda iyo inay hilibkeedii jirkeeda inay maradaasi tilmaanto culammada qayb ka mida midabkay ku fasireen qaybna waxay ku fasirayaan yacnii jirkeedii iyo murqa murqaheedii ayay tilmaamaysaa marka calay kulli xal jirka dhar muujinaya gabadhi dhab in isku siido ee sidaas loogu fidnoobo lama ogola laakiin dharka noocaas hadday gurigeeda ku joogto salaada waa ku tuki kartaa waa ka duwan yahay dharka midabka marada muujina marada midabka gabadha muujinaysa salaada kuma tuki karta hadday gurigeeda ku joogto laakiin tan jirkeeda ku dhagan banaankan loo ogolayn maahane mar haddii aysan midabkii muujinayn gurigeeda markay joogto waa ku tuka kartaa hadday cawradii kaloo dhan wada asturayso shardiga afraad ee dharka marada xijaabkaahi leedahay waxa weeye maradaasi waa inay tahay hayra muzayan tajdib andaara rijaal waa inaysan maradaasi ahayn mara la qurxiyo oo qurux badan oo soo jiidanaysa raggii indhahoodii oo gabadhii lama ogola maro markastaba u fiirsada dadka yaysan fahmin dumarka wax fiican loo diidaya ma ah ilaahay subxaanahu watacaala ummadda akhlaaqdeeda iyo dhaqankeedu ilaalinaya maxaa yeele hadday akhlaaqda iyo dhaqanku burburaan macaasidiiyaa faafaysa macaasida hadday faafaan cuduradiiyaa faafaya owlaad aan sharci ku dhalana faafaya marka gabadhii dhar qurux badan markii ay ku labisato banaanka la aado dadaa ku fidnoobaya fitna imaanaysa taasaa laga digaya maadaama ilaahay subxaanahu watacaala gabadha marki hore qurux gooni oo dheeraada uu siiyey marka sidaasaa loo diiday mara qurux badan oo dadkii ku fidnoobayan waa inaysa xiran waxaana u daliila ilaahay subxaanahu watacaala markuu leeyahay walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati alulaa dadkii horeoo jaahiligaha sida ay u bixi jireen oo u banbixi jireen oo kale ha usoo banbixininaa lagu leeyahay xaasaska nabiga calayhi salaatu wasalaam marka tabarujkaasaa fasirada lagu fasira waxaa ka mid a sida imaamu dabari tafsiirkiisa uu ku sheegayo in gabadhii quruxdeeda ay muujiso jirkeedii wanaagii quruxdiisa ay raggii tusta ajnabiga ahaa yacnii dhar qurux badan oo kale oo lagu fidnoobaya inay xirato waxyaalahaas ka mid a waxaa ka mid a shuruudda marada xijaabka ay leedahay inaysa ahayn mid lasoo udgiyo macnaha gabadhu waa inaysa isi soo carfin oo wax carfaya isku soo jabin markay banaankii aadayso maxaa yeele fitna ka dhalanaysa tii oo kale fitnadii oo kale aan sheegna ka dhalanaysa markaasuu nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ida istactarat ilmar'a famarat cala alqowmi liyajiduu riixahaa fahiya kadaa wa kadaa gabadhu haddii ay isi soo udgiso oo isi soo carfiso ee ay dad soo marta iyadoo rabta in carafteeda ay helaan waa sidaas iyo sidaas culummadu markay fasirayeen qayb waxay yidhahaan hadal adaga nabigu uga jeeday qolo waxa weeye waa zaaniyo yacnii zino qof ku dhacay la mid tahay sababtoo ah daday waxay ugu sabab noqonaysaa inay zinaystaan marka iyadoo iyadii zino ku dhacday oo kale ay noqonaysaa maadaama ay dhici karta inay iyadana inta dad fidnayda ay markaa zino ku wada dhacaan riwaayo kale nabigu wuxuu ku leeyay calayhi salaatu wasalaam kullu caynin zaaniya il kastaahi tii zinaysanaysa weye oo ishii macaasi iyo wax alla uusa ka raalli ahayn fiirisaahay waa zinaysatay walmar'atu ida istactarat famarat bilmajlisi fahiya kadaa wakadaa haweenaydii ama gabadhii haddii ay iscarfiso wax udgoon isku soo jebiso ee ay dad soo marto waa sidaas iyo sidaasuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam macnaha qof zinaystay ayay la mid tahay
marka xadiisku wuxuu noo cadeynayaa in aan loo ogoleyn gabadhi banaanka markay aado inay wax arfoon isku jeebayso dadkii ku fitnoobayaan. Nabiguna xadiis kaloo noogu kala cadeeyay calayhi salaatu wasalaam waxa oo la isku carfinayo ragga waxa isku carfinayaan iyo waxa gabdhuhu isku carfinayaan. Xadiis oo Tirmidhi iyo Nasaa'i ay warinayaan uu nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam inna khayra tiibi rajuli maa dahara riixuh wa khafiya lawnuh. Ninku waxa uu isku carfiyo waxa ugu fiican waxa soo carfaya laakiin midabkiisu uu qarsoon yahay oo ninka looma ogola inuu make up iyo waxyaalo muuqda inta ismariyo uu banaanka la aado. Marka wax carfoon laakiin qarsoon inuu isku udgiyo ayaa loo ogol yahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ninka gabadhiina wa khayra tiibi nisaa'i maa dahara lawnuhu wa khafiya riixuh. Gabadhiina waxa ay isku udgiso dumarku isku carfiyaan waxa ugu fiican wixii midabkiisu muuqdo laakiin carftiisu ay qarsoon tahay, yacni banaanka inay la aado wax oo carfaya waa lasoo diiday. Make upkii laftigiisa muuqdayna banaanka lama ogola, laakiin gurigeeda marka ay joogto ayay gabadhii wixii quruxdeeda isku samaysanaysaa. Laakiin gabadhaha waxaa laga yaa qayb ka mid a hadda waqtigan jooga banaanka markay aadayaan inay iska buuxiyaan waxyaalo oo make up ah ay isku qurxinayaan, taas marka fitna ka imaanaysa. Xataa Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diiday iskaba dhaaf meel kale masjidkii inay gabadhu aado inta iscarfiso ayuu Nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Axaadiis badan oo ku diiday oo Muslim iyo qeyrkiisa warinayaan oo Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam idaa shahidat ixdaakunna alcishaa falaa tatayab tilka leyla. Gabadhii haddii gabar adinka idin ka mida ay doonayso inay cishaha timaado habeenkaasi yayse isi soo carfin, maadaama dumarku ay inta badan habeenkii ninkooda isku carfinayaan aa Nabigu habeenka ka cabiray ee markastoo masjidka ay imaanayso ayaa looga jeedaa. Marka Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay yaysan gabadhu markaas masjidka ay imaanayso isi soo udgin oo isi soo carfin. Caaishana xadiid kale ee Bukhaari iyo Muslim warinayaan ayay waxay leedahay low anna rasuul allaahi sala allahu calayhi wasalam ra'aa maa axdaha annisaa la manacahunna almasjid kamaa municat nisaau bani israa'iil. Xadiid kale Nabigu marka hore wuxuu ku cadeeyay calayhi salaatu wasalaam inaan gabdhaha haddii ay codsadaan masjidka inay kusoo tukadaan inaan loo diidin. Laakiin caaisha waxay leedahay xaaskii nebiga haddii nebigu uu arki lahaa calayhi salaatu wasalaam waxa dumarku ay sameeyeen masjidka oo u diidi lahaa sidai dumarkii reer bani israa'iil looga diiday. Maxaa loogu diidi lahaa? Yacnii waxay sameeyeen maxay tahay labis qurxoon ay soo qaataan iyo inay isi soo udgiyaan ay bilaabeen. Taas haddii ay dhacdo masjidkii ma aadayaan, laakiin haddii aysan taas dhicin gabdhihii masjidkii looma diidayo sida Nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan uu ku leeyahay idaa sta'adanat axadakum imra'atuhu ila almasjidi falaa yamnacaha. Qof adinka idin ka mid ah haddii xaaskiisu ay weydiisato inay masjidka aado yuusan u diidin uu leeyahy Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wiil kale oo Cabdullaahi binu Cumar uu dhalay, Allah ka raali noqdo, ayaa aabihiis xadiidka nabiga uga sheekeeyay oo yidhi nabigu sidaasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam oo xaaskaagu hadday ku weydiisato inay masjidka kusoo tukato inaada u diidin. Markaas ayaa wiilka wuxuu ku yidhi wallaahi lanamnacahunna, wallaahi Allah ayaan ku dhaartay waa ka reebaynaa u diidaynaa uu yidhi, fitna ayay ka dhiganayaan, fitnay samaynayaan, waxbay samaynayaan yidhi. Cabdullaahi bin Cumar inta ku xanaaqu aad hadal kulul u yiri oo yidhi aniguna nabigaan kaaga sheekeynaya calayhi salaatu wasalaam adiguna waxaa leedahay waa diidayna. Marka lama ogola mar haddii hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu sheego in aad marba warba ka keentid wixii nabiga haddii lagu sheego. Dhanka kalena waxaan la ogolayn dadka qayb ka mid a maantoo dhan wax diinahay qofkii ku caburinayaan oo uga dhigayaan hor istaag, oo markii qofku uu hadli tagalayan war nabigaa ku salli iyo assalaamu calaykum iyo yacnii sheekadaada wado qofka dadkii waa iska dhiban yihiin dadkaani ha ku kallifin inuu salligii nabiga iyo salaamtii iyo wax ka sheego. Sidaada kale ola hadal, salliguna waqti u leeyahay, salaamtuna waqti u leedahay, laakiin sheekadaada oo adiga laftiga dooda iyo fadhigu dirirka dadka ha ku qasbin adoo adiga laftiga cibaado aysa kaa ahayn. Marka calaa kulli xaal nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay gabdhihii hadday masjidka doonaan inay kusoo tukadaan yaan loo diidin. Marka shuruuday leedahay gabadhii masjidka markay aadayso horta looma diidayo, oo gabdhihii inay masjidka jamaacada kusoo tukadaan looma diidayo, inkastoo axaadiistu ay kusoo aroortay waxa u fadli badan gabadha
gurigeeda inay ku tukato waxa taasa u fadli badan haddana haday codsato in jamaacada ay aado in loo diido ma fiicna laakiin waxa shardi inay sa gabadhaasi is udgin dhar qurux badan oo lagu fidnoobay ay sa xiran dhar oo qaali ah oo qatar ah asna kibr iyo muujinaya fidno keenaya inay sa xiran inay sa ragii ku yaani dhex galeen waxyaalahaas masaa'ishaas markii la helo inaan fidno ama dhibaato soo gaareysa wadadii looga baqayn masaa'ishaas markii la helo ninkii inuu u diido xaaskiisi masjidka inay ku soo tukato ama aabihi uu gabdhihi u diido masjidka inay ku soo tukadaan ma fiicna haddaan u laabano shuruudii xijaabkan ku jirnay shuruudda xijaabka waxaa kaloo kamid ah in uusan ahayn labiska ragga oo gabadhii in ay dharka ragga loogu talagalay xirato dembi weeye sida ninkuba in uu dharka dumarka loogu talagalay uu xirto ay dembi u tahay xadiid saxiixaha nabigu wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam ama maaragtay la warinayaa oo bukhaariya lacana rasuulullaahi sala allaahu calayhi wasalam almutashabbihiina min alrijaali biاnnisaa walmutashabbihaati min annisaa'i biاlrijaal nabigu wuxuu lacnaday oo lacnad ku riday mar haddii shayga la lacnado macnihiisu waxa weye waa dembi weyn nabigu wuxuu lacnaday calayhi salaatu wasalaam ragga dumarka isku ekaysiiya iyo dumarka ragga isku ekaysiiya isku ekaysiintii waxay noqon kartaa dharkoodii oo la xirto waxay noqon kartaa sidoodii oo loo hadlo la iska raadiyo waxay noqon kartaa sidoodii oo loo socdo qolo kasta dhaqan ay leedahay marka markaas la leeyahay dharkii dumarka ayaan la xiran macnaheedu ma aha dharka adiga waddankaaga laga xirto oo dumarku xirtaan haddaad waddan kale ku aragtid oo raggu xirtaan inaad u diidi kartid ma aha waxaa laga yahaa macawiis meesha soomaaliyeed ka xirato in waddamo kale macawiistaba dumarka ay u tahay labis marka waxaa la rabaa waddan kasta dhaqanka uu leeyahay wixii dhar dumar loo yaqaano yaan raggu xiran dhanka kalena wixii waddankaas dhar rag loo yaqaano yaan dumarku xiran taas ayaa laga hadlayaa sida oo maaragtay a'imadu ku sharxayaan xadiidka fa amaa hay-atu llibaas fatakhtalifu biikhtilaafi caadati kulli balad ay leeyihiin ibnu xajar iyo ragga xadiidka sharxaya sida waddan kasta wixii rag dharkiis loo yaqaano waa in dumar ka fogaadaan raggana waa inay wixii dhar dumar loo yaqaano waddankaas ay ka fogaadaan sidoo kale waxaan tashabuha soo galaya hadalkoodii inaad isku daydi gabdhihii sideedii una u hadashid inaad sidoodii u socotid aan la ogolayn xataa culummadu waxay leeyihiin markay ka hadlayaan xadiidkan haddii qofka markii horeba ilaahay u bixiyey socod maaragtay qaabka dumarka ah ama hadal qaabka dumarka ah waa inuu isku dayaa isna daaweeyaa in uu yacni ragga qaabkiisa u socdo hadduu awoodi waayo dembi ku dhicmaya laakiin hadduu ku raali noqdo qaabkaas uu ku socdo isagoo muujinaya inuu ku qanacsan yahay dembigan waa soo gelaya laakiin hadduusan bedeli karin dembigaas ma soo gelayo xadiid kale nabi wuxuu ku leyay calayhi salaatu wasalaam laysa minaa man tashabbaha birijaali min annisaa walaa man tashabbaha binnisaa'i min alrijaal ragga oo dumarka isku shabahaahi naga mid maaha annaga dumarka ragga isku shabahaahina annaga naga mid maaha shardiga toddobaad asturka waa inuusan ahayn dharkii ku gaarka ahaa ee ay xiro jireen oo lagu yaqaanay dumarka gaalada ah dumar gaalada ah xadiidkaa nabigu ku leeyay calayhi salaatu wasalaam inta ku arkay asxaabtiisa qof ka mid ah maro laba maro oo yacni la rinjeeyo qaabkii dharkii gaalada uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam ina haadihi min thiyaabi alkufaari falaa talbashaa dharkaani gaalada dharkooday ka mid yihiin ha xiran marka qofku inuu dhar u gooni ah oo loo yaqaano oo labis lagu yaqaano ku gooni ah inuu xirto lama ogola shardiga sideedaad waxa weeye inuusan ahayn thiyaabu shuhra dhar oo shuhro iyo caanbixid iyo aan adoon dharkaagii caadiga ahayn dhar aad isku shuhraynaysid isku caanbixinaysid waa sheegi doona waxyaala looga jeeda shuhrade waa inuusan ahayn maxaa yeele nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiid abi daawuud iyo ibnu maajah ay soo saarayaan wuxuu leeyahay man labisa thawba shuhratin fi ddunya albasahu llahu thawba madillatin yowma alqiyaama thuma ulhiba fiihi naara qofkii xirta adduunyada maro shuhro iyo caanbixid qofkii xirta maro uu isku caanbixinayo waa fasiri doonaa adduunyada qofkii ku xirta maalinka qiyaabo maro dulli oo uu ku duloobo ayaa loo xirayaa riwaayo kale maro iyadoo kale loo xirayaa kabacdina naaraa lagu holcinayaa iyo dab maxaa laga wadaa marka maro shuhro fasiro badan aa culummadu ka bixiyan xadiidkan maro shuhro waxaa ka mid ah
inaad xiratid mara aan bannaanayn in la xirto. Mara aan bannaanayn in la xirto inaad xiratid. Kow. Ama aad xiratid mara aad faan iyo kibri uga jeedid oo muujinaysid dadka inaad iskala sarreedid oo masaakiinta qulubtooda ku jabinaysid. Lama ogola dambi ku dhacaysa. Waxaa ka mid ah inaad xiratid mara aad ku muujinayso inaad tahay qof zaahid ah ee adduunyada ka zaahidaya cibaado badan. Waxaa ka mid ah inaad xiratid maro aad ku muujinayso inaad tahay madax iyo boqorka iyo maaragtay caaqilka ee aad duub gooniyo ay aad xiratid oo ku muujinaysa. Waxaa ka mid ah inaad xiratid waa mid ugu badan maanta ugu qatarsan dadkina lagu qalday. Qof aan wadaad ahayn oo kale inuu xirto dhar lagu yaqaano wadaadada labiskooda inuu u labisto u fiirso oo uu iska dhigo inuu yahay wadaad mathalan ba dadkii culummada diinta loola noqonayo inuu yahay. Maanta waxaa laga yaabaa qof inuu maaragtay inta hadda yacnii ka soo baxa hadduu rabo daroogo ama hadda uu yacnii doonay inuu culummada ku biiro inuu labiskii wuxuu dhan inta muujiyo haddana uu dadka ula dhaqmo sidii shiikhiya ee dadku ay aaminaan ee saas uu ku khayaano oo masaa'ishii uu ku khayaano ammaanadii uu ku khayaano lama ogola waxaasoo dhan. Maalinka qiyaama ayaa qofkaas dhar waxaa ilaahay u xiraya cadaab ah. Maxaa yeelay culummadu waa fasireen xadiidkan waxay leeyihiin waxaa ka mid a aw maa yalbas yalbasuhu lmutafaqihatu min lubsi lfuqaha walxaal annahu min jumlati sufahaa. Isagoo dadka aan fiicnaynba ka mid a wuxuu xiranayaa dharkii culummada markaas hala aaminaya oo ammaano loo dhiibaya oo masaa'il la weydiinaya oo yacnii uu ku qaraabanaya qaab culummo maalinka qiyaama dhar dulli loo xiraya. Waxaa ka mid a in dhar inuu qofku xirto uu rabo dadka inuu uga qosliyo oo uu ku muujinaya dhar fanifani ah oo qosol uu ka rabo maalinka qiyaamaha dhar cadaaba loo xiraya qofkaas. Waxaa ka mid a inuu qofku xirto u fiirso dhar aan ahayn shaqadiisa isagoo ku muujisanaya inuu shaqadaas leeyahay. Dhaqaatiir dharkeedu xirtay, dhar ganacsiyuu xirtay, yacnii dhar oo loo yaqaano dad goonihuu xirtay si uu dadka ugu qaldo u aaminaan inuu dadkaas ka mid yahay. Khatar weeye waxaasoo dhan. Ama dhaqtaraad iska dhigtay labis dhaqtaraa xirata adoon xiran ahayn dhaqtar, ama dhar wadaada xiratay, ama maaragtay dhar oo qof ganacsata lagu yaqaanaa xiratay, dhar oon qolo lagu yaqaanaa xiratay si dadku kuu aaminaan dadkaas inaad ka mid tahay adoon ka mid ahayn. Waxaa dhici karta dad inay qofku inuu dharkiisa iyo hay-addiisa iyo ammaanadiisa dadka uu ku khayaano. Tusaale haddaan soo qaadano qiso waxaa dhacday ninkii qaadigii cajiibka ahaa caqliga badnaayo Iyaas bin Mucaawiya la dhihi jiray ayaa waxaa jiray nin u ahaa dad xoghayihiisa iyo sekreteeradiisa ka mid ah jiray. Markaasaa dadkii aaminano ammaano u dhiibtay nin miskiinaha maalin dambe ammaano u dhiibtay. Ammaanadii markuu u dhiibtay ninkii hadhow ammaanadii waqti ka bacdi weydiistay waa ka inkiray. Markuu ka inkiray ayuu ninkii qaadigii u dacwooday Iyaas bin Mucaawiya oo yiri dadkaas ninkaas adiga xoghayahaga ahaa ee dhacay. Iyaas bin Mucaawiya nin cajiib u ahaa maskax badan wuxuu yiri ninkii iska tag laba maalmood ka bacdi iisoo laaba. Marka hore horta wuxuu yiri ma ku ogyahay inaa ii timid mayuu yiri cid kale ku ogeed ma jirtaa maya iska tagu yiri laba maalmood ka bacdi iisoo laaba. Markuu sidii sameeyey uu ninkiina u yeeray wax khayaanay. Markaas wuxuu ku yiri niyahow ammaano badan ayaa agtayda kusoo kulantay oo aan hayaa agoomo xoolahoodii waxyaalo badan gurigaagu ma leeyahay meel lagu kaydiyo haa. Wuxuu yiri maalinkaas ii imow soona diyaarsan shaqaalo badan. Markaasuu waayo iska tagu yiri ninkii miskiinkaha soo laabtay laba maalmood ka bacdi. Markuu miskiinkii soo laabtay uu wuxuu ku yiri ninkii inta u tagtid weydiiso xoolahaagii isii xoolahayga dheh hadduu ku siiyo waa alxamdulillah hadduu ku sii waayo waxaa tira qaadigan kugu dacweynaya. Ninkan wuxuu ogyahay qaadiga inuu hadhow hanti badan usoo dhiibu rabo khayaanu raba. Miskiinkii inta u tagu yiri isii xoolahaygii. Markaasuu yiri kuma siinayo. Markaasuu yiri qaadigan u dacwoonaya bas raalli ahow yiri xoolihiisii usii. Waa iska tagay miskiinkii inta u tagu yiri xoolahaygi waa isii waa mahadsanta yiri iska tag. Bas kii oo ammaanada iska dhigaya aaminka ayaa qaadigii u tagay. Markaasuu yiri qaadi diyaaran ahay waxaan rabaa xoolihii inay ii dhiibti. Markaasuu yiri khaa'inaad tahay dadkana waa khayaantaa ha ii soo dhowaan. Maxaa dadka magac iyo sumcada ku khayaanaysaa. Marka dowladahana waxaa laga yaabaa ama madaxda inay dad badan magacooda inta adeegsadaan ay masaakiinta iyo khayaanaan hanti uga qaataan dhacaan qofkay rabaanna shaqaalihi xataa si xun ula dhaqmaan in madaxdu ka warqabta weeye dadka noocaas oo kale ayna shaqada ka joojiyeen qofkii ummadda ku dhacaya magaca dowladnimadka ee aan wuxuuse xaq u lahayn ku qaadanaya. Casharkeena intaasaan ku joojinayna wabillahi towfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.